madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu socdaal lugaha ka soo baxay madaxtooyada isagoo ku soo kormeeray wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland. Madaxweynaha socdaalkaasi lugta ay ku soo kormeerayay waxa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu soo kormeeray wasaaraddaasi ayaa waxa uu fadhiistay goob loogu talagalay. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi oo iyagu ka hadlay xaaladda wasaaraddaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaa maanta sharaf weyn inoo ah wasaarad caafimaad ahaan iyo shaqaale ahaan inuu maanta inala joogo oo inoo yimid madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland, innaga oo nasiib u helay inaynu noqonno wasaaradihii ugu horreeyay ee uu yimaado. Madaxweyne, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku min madax ilaa ka u hooseeya waxaan odhan karaa waa naftood hurayaal. Waxa ay mar walba ka qayb qaataan sidii ay hawlaha adag ee waddanka la soo darsaa ay mar walba frontierka isku taagi lahaayeen. Waxaan leeyahay frontier ay ku jiraan waana naftood hurayaal u baahan in lagu habaliyeeyo hawsha ay hawlqabanayaan. Kugu soo dhoweynaya shaqaale u heelan inay waddanka u shaqeeyaan, inay had iyo habeenba ay caawiyaan dadkooda walaalahooda ee bukaanka cudurradu hayaan, inay diyaargaroobaan mar kasta gurmitada iyo waxyaabaha loo baahan yahay si wax looga qabto sida xanuunada maxaa dilaaca ee faafa, sida gurmadada kale ee muhiimka ah ee loo baahdo. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqan doono insha allahu tacaala. Sidii agaasimaha guud sheegay, aada isku dayi doono inaan muhiimadadii aada ka lahayd ee xisbigu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd wasaaradda inaan hib gelino. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlay xaaladda wadda ku marayo. Ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynaha: maanta halkan waxaan ka bilaabayaa kormeerka hay-adaha dowladda oo dhan, wasaaradaha hay-adda inta maalintii aan hadalo iyagoo qorsheysan sida aad dugo haddaanu caafimaad qabin waxaa ma qabto iluhu markuu dhasho ilaa marka uu gaboobo ashashiisa imaanaysa inta uraxaysa qofkii caafimaad qaboba waxtana. Marka caafimaadku wuxuu noqday ka koobaad ee nolosha iyo hawlgasha hawlgalka iyo waxqabadkii horumarka. Saas ugu noqotay wasaaradu warasada maxmeedu. Wasaaradu waxay baahantahay saddex wax: laba idinka laga rabaa, midna qaranka laga rabaa. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa aqoon dadkeedu inay shaqada ay ummadda u qabanayaan. Shaqooyinka kale way ka duwan tahay, kuwa kale waa laga soo kaban karaa qaladaadkooda, laakiin qaladku dhakhtarka uu galo ama nurse ama laboratoriga ama umriso laga soo kaban maayo. Qof baa ku dhibanaya ama ku naafoobay. Marka waa inaan xoog saarnaa aqoonta dadka ka shaqeeya bahda caafimaadka ee magacyada badan. Ta labaad ee laga rabo idinkana waxa weeye waxaa la yidhaahdo qiyam ethicska dhakhtarka. Dhakhtarku naarastu ninka laboratoriga haya oo murusado iyo kuwa kalaba waxaa la idin siiyey oo xirfadeenu idin siisay oo mas-uuliyaddeenu siisay mid aan qof kale bini aadmihi qaadi karin. Waa maxay jara idin siiyey? Inanka oo xaaskiisii la socda oo dhakhtarka u yimid oona dhakhtara ay tahay, xataa diintu way mamnuucday nin muxariba inay gabadhu gurigooda la joogto. Laakiin haddana diintu waxay idin ogolaato, sharciga idin ogolaada dhakhtarkii inuu idhaa gabadhii bixi markaad xoran tahay, oo saygeedinankeedina ogolaado, inankeedina ogolaado. Qof kale oo dhakhtar ahayn oo awoodaalaho ifka ku wubar ma jiro. Karaamada iyo awoodda ilaahay iyo shaqada inuu seesana waxa laga rabaa ethicskeedii. Inanka ama inanta laboratoriga ah anigoo madaxweyne markaba dhiig laga qaado ama kaada laga qaado, caafimaadkaygu inuu haagsan yahay in kale oon ummadda caafimaad qaba iyo inaanan qabin jarka tuurayana
نكالا بروتريغا هيا صوصالي ومسؤوليات إلى حين أودا ويبري ألبك على الله يقول آنكا حنوكا وقفهم إياهم سشادة للا بروتريغو حصوة سارينا وأود كسو قمتها هي نفتي بني آدمي إيا نفتي مجتمعين حمسة شام حسين أوو ستار تيفي هرقيسان.